ciidamada booliska ee gobolka Tudheer hawlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen khamri tiradiisu aad u badan yahay, kaas oo dhan 554 dhalo oo ah nooca loo yaqaan dareejin, kaas oo ciidamada booliska ee gobolka Tudheer hawlgallo kala duwan ay ku soo qabteen maalmihii u dambeeyay, kaas oo ay ka sameynayeen gobolka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Hawlgalkan ciidamada booliisku ay ku soo qabteen khamrigan ayaa waxay ku soo qabteen sidoo kale 3 nin oo mid u dhashay dalka Itoobiya iyo sidoo kale gaari nooha. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Tudheer Maxamed Faarax Nuur ayaa ka warbixinaya khamrigan ay soo qabteen iyo sidoo kale eedaysanayaasha lagu soo qabtay khamrigani. Anoo raacaya awaamirtii taliyaha ciidanka, waxaa halkan ku soo bandhigaynaa khamri aanu qabannay oo ay ciidanka booliiska gobolka Tudheer ay qabteen bisha 19-keegii. Ciidanka birmadka ee gobolkan Tudheer waxay qabteen 255 dhalo, halka ay saldhigga duruqsi ee ciidanka duruqsi ay qabteen 299. Isugeyn waxa weeye 544. Birmadka waxay ku qabteen runtii habeen bay ahayd 3 habeennimo. Waxaanu ku soo qabannay hal eedaysane, halka eedaysanena waxaan ahay nin Oromo, waa dadkan dadka loo dhiibanayo wey. Duruqsiina waanu haynaa nimankii watay 2 nin iyo noohadii maxkamaddan horgeyn doonaa khamrigaasi, oo imika ogaanay qaabka iyo halka uu marayay iyo qaabka aanu si wanaagsan u darisnay anagoo aad u mahadnaqayna dadweynaha gacanta naga siiyey. Marka waxa weeye qolada khabriila waxaanu sheegayaa in godadkoodii iyo khadadkoodii imika si fiican noogu albaabku noogu furmay, waanu wadi doonaa. Dhinaca kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Tudheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha degmada Duruqsi. Waxaanay bulshada gobolka Tudheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ugu baaqan inay ciidamada amniga aad ugala shaqeeyaan mukhaadaraadka ay ku daba jiraan soo qabashadooda. Runtii anagu degmo waxaana xuduud ah dal baan la jaarnahay Itoobiya la dhaahdo, runtii inay ciidanka booliisku soo xoojiyaan dhanka amniga oo ay gacan buuxna siiyaan. Maanta halkan waxaa yaalla iyo qaar ka badanba way jiraan. Intaa waxaan anagu u ballanqaadna ka maamul ahaan inaanu ciidanka garab siino, shacabkana oo ay la shaqeeyaan ciidanka oo ay gacan buuxna siiyaan. Runtii waxaan codsi halkan uga dirayaa taliyaha ciidanka qaybta gobolka Tudheer iyo gudoomiyaha gobolka Tudheer, runtii anagu degmo ahaan duruqsi ahaan waxaan idiga codsanaynaa inaad qaybta gaadiidka iyo qaybta ciidanka naga soo xoojisaan, inaan ku soo bandhigno mukhaadaraad ama khamri aad u fara badan ay soo qabteen ciidanka birmadka ee gobolka Tudheer lagu kala qabtay iyo degmada Duruqsi. Tootal ahaanna uu yahay 544 dhalo. Marka hore waan u mahadcelinayaa ciidamada biliska ee gobolka Tudheer qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa birmidka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa degmada Duruqsi oo iyaduna waxay ahayd qayb lixaad oo firfircoon iyaduna ka qaadata amniga iyo mukhaadaraadka la dagaalankiisa. Waxaan rajaynayaa biidinillaah sidii lagu yaqaanay shacabka reer Tudheer ee isu garab taagi jireen ciidanka biliska ee har iyo habeen soo majeestayaasha ah ee har iyo habeen u soo jeeda siday u sugi lahaayeen amnigooda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan oo aan iska rab taagaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inagoo isku duuban ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo shacabkeenna, haddaan u midowno inaan la dagaalanno mukhaadaraadka iyo waxyaalaha lidka ku ah amniga, meel wanaagsan ayaynu gaarsiinaynaa. Maalmihii u dambeeyay ciidamada amniga ee gobolka Tudheer ayaa waxay soo qabanayeen khamri aad u tiro badan, kaas oo ay ku soo bandhigayeen saldhigyada gobolka Tudheer. Saraakiisha ayaa bulshada gobolka Tudheer ugu baaqay inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan soo qabashada khamrigaasi. Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.